aniga su-aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su-aalood uu ka bixiyey wasiirku saddexdaba kuma qancin. Waxa weeye si siman oo cadaaladaa loo gudbiyaa saddex sano baarlamaankani shaqaynayay, TV ga qarankana umaana soo jeedin dhaggiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan u soo jeesino maalmahan waa aragnay inay wax iska beddeleen. Afartan beri ee u dambeysay isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinnayn in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina, ayagoo xaq u leh doodaha saddexda maalmood ama shanta maalmood ama inta saacadood oo halkaa laga shaqeeyo, in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka Soomaaliya, ayagoo xaq u leh in la yiraahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo TV ga qaranka, iyagoo TV yada gaarka loo leeyahay oo aan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha, in TV ga qaranka hal saacna laka siiyaa midaan ka dacwoonayna waay. Doodaha dhammaystiran baa laga rabay. Arrimihii aan gudbinay taas waa mid looma sinna, weli waa ku taaganna, looma sinnayn. Hadda kadib waxa la samaynaya waa gaar, waqtiga ku habboon lama soo dayn doodii maalinkii dhaweeta wasiirada aan la yeelanay iyo tii doorashooyinka. TV ga monitoring aniga ima duubna, laakiin waa daawada si fiican baan u daawan jiray. Waxyaalaha indhaha igu soo jeediyana way ka mid ahayd dadka ku fikirka xukuumadda bas ayaa laga qaatay doodii ku saabsanayd sharciga doorashooyinka maalinkii koowaad keliya. Maalinka labaadna waa maalinkaaban dee aan cabashada ka muujinay. Doodda baarlamaanka oo dhammaystiran waxaan ula jeedaa sida ay u dhammayd gebigeedaba iyadoo dhammaystiran in meesha la keeno. Taas markaas waa weli wasiirka waxaan uga baahanahay tafaasiil intaas ka dheeri ah. waxaanan ognahay warbaahinta waddanka aan ku shaqaynaynaa inuu yahay waddan dimuqraadiya. Horta waxa weeye dabeecadda shaqaalaheenna iyo meediyaha qaabilsan inay ogaadaan meeshay ku shaqaynayaan. Warbaahin waddan dimuqraadiya afkaartu xor loo yahay, afkaar kala duwanaanshuhu ay caafimaad tahay oo aysan ahayn cudur. Qofka afkaarta ka duwan xukuumadda maalin kastaaba life ayaa loo soo galaa, si life ah telefishinka qaranka barnaamijyadeeda ka aragna. Madaxweynuhu markuu meel tegayo si life ah loo soo daaya, laakiin hal maalin hanagu abaal sheegtaan baarlamaanku marka madaxweynuhu imaanayo mooyaane, hal maalin oo life barnaamijyada subaxii oo kalena dee barnaamijyo waaweyn maba jiraanba. Markaan shaqaynaa annaga si life ah loo soo dayn karaa, telefishinka qaranka looga dayn karaa haddii duruufta iyo dhaqaaluhu ay saamaxayaan, waayo dee canshuurtii dalka ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna uga duwan yahay TV-yada gaarka loo leeyahay. Midkani wuxuu ku shaqeeyaa canshuurteenni, wuxuu kaloo haystaa guryo aan kira ahayn, baabuur aan kira ahayn, waxaa shaqaalihiisu wax yaryar oo laga soo aruuriyo qof baraifadi leeyahay ma ahane, canshuurta dowladda ayaa ijaar laga siiyaa, mushaar laga siiyaa. Marka TV-yada inay ka kuwaalati wiilasha joogana waxaan ognahay gabdhahaba runtii inay ku kuwaalati yihiin kuwa kaloo TV-yada kale, laakiin aan arkayno inay gacma duuban yihiin oo u gacma duuban yihiin siyaasaadka xukuumadda oo wasiir maareeya uu wakiilka ka yahay, oo marmarka qaarkoodna guulwadaha ka yahay, marmarka qaarkoodna ilaa ragga gacaanku ka mid ahay. Marka hal su-aal oo kale rabaa inaan weydiiyo aan dhammaystirto. Halkan dhowr su-aalood baa jiray. Waxaa jiray markii aan arrintan soo bandhignay, waana la soo xiriiray dhowr qofood oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo si sharci darraa looga eriyey shaqada oo guddiga shaqaalaha rayidka ah ay ku soo celiyeen, iyagoo ku tilmaamay warqad soo raacsiiyey, kuna tilmaamay isbarbaryaac baahsan inuu ka jiro waaxyaha wasaaradda Sebtembar 2019 hadday dhacdo intuu wasiirkana joogay. Wasiir, waxaan rabnaa bal shaqaalahaas iyo qaabka loo eriyey iyo sababta keentay iyo shuruucdaad u adeegsatay inaad eridid haddana dib loogu soo celiyo wasaaradda shaqada. Su-aashii u dambeysa waa kanaa 25-kii Juun. May way ka dhalan karaan, waa ku qornayd wasiir, su-aalaha ka dhalan karaan qoran warqadda loo diray. Warqadda loo diray waa kutusayaa, waxaa ku qornay su-aalaha ka dhalan karaan su-aalaha. Su-aalaha ka dhalan karaan su-aalaha.
مركز سؤالها وزير كلودر وحي هيد سؤال كستا او شغل هذا اللي حريرته ورغدي من هذا ركب لك يابا مركز واكود هاي وحاجرته تي في بي بي سي بارلمانت كي تي ان او كينيا ليدا بي بي سي ودلك انجريس بارلمان كي انجريس ستوسا دودي سلوغا سودايا كي تي ان كينيا دان حد درس كنلا او ودن ديمقراطية او رمنا ماركتي دي ودن كينو نسيدو كلاميديا waxay leeyihiin barnaamij baarlamaankooda oo dhan ka fargareeya wasiir suurtagal ma tahay wasaaradda inta joogtid iyo hadaba in doodaha halkan ka socda si aanba loo dhihin waa la ka fargareeyay lama ka fargareen waa la jarjareeyay lama jarjarin in doodaha baarlamaanka laga daayo ayagoo dhameystiran ama live hadii duruftu saamaxayso ayagoo toosa